xidigaha banaadir subscribe ku kasbay xidigaha banaadir waxaan leenahay subscribe ka ugu roonada like share samee waxa asdan fadlan subscribe no saar xidigaha banaadir adii kala hi talaha. Guys, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mar baad inaga jirtaan salaam. Saanani wareejay dan saanani wareejay maxaa wa meeshaan ma saanan jooga manta. Basoo baxay subscribe ka yifin. Mar walba kana iska tijaabiya soo meesha waa dowladda ila jirto codka mala maqlaayo. Team xidigaa wana salaam ee baad inaga jirtaan waa ani arkaa maalmaha aad subscribe ku kixiyay saanani garaba ani saan leen igara wax kale ma niga ribin. Marka maanta follow geeyni anoo balamahay oo jisiiro. Ma salaamo nuudii inta aadena meeshaan tagna arkeena. Waareekta adduunka waareekta sana la isbedelay mafad adduunka isla kaciyay isla kaciyay laga yaabin waxaan ku noolay ma nooleyna asxaabta la ismaabay mafad sana soo noolaya sana socda mafad no horta xaal qalo aan saaxad wadan ka samayaa sanadka cusub waa adiga dalal qalo saas noo qalo saas la dhin sanadka saacad bis saacad sanad kana sawaa no ayo ayo socda ka dhacay saacad saabta ku dhigay alaaba bye bye salaam aad saabta bas dad ismu jeer sanaba daruf daab ali abid
سبسكرايب كوكاس باي حدقها بنادر وحاني لينا هاي سبسكرايب كوكورونا لايك شير سمي وحسن فضلا سبسكرايب نوصار حدقها بنادر اتيك الله هي طالع هذا